dhallinyaradii dhowaan isu xilqaantay taakulaynta walaalaha beledweyne ee sida tabarucaadka ah magaalada ceerigaabo uga waday toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa habeennimadii xalay ku dhawaaqay lacagtii ay muddada ka ururinayeen gudaha magaalada ceerigaabo, waxaana goobtii shaacinta lacagta ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada u gurma walaalaha beledweyne ee magaalada ceerigaabo ka waday ururinta lacagta, kuwaasoo si mutadawacnimo ah u waday iyagoona ku dhawaaqay qadarka lacageed ee ay u dirayaan beledweyne, waxaana ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay bixinta lacagtan gargaarka ah. Waxaynu halkan isugu nimi inaynu hawl aanu muddo kusoo jirnay oo ahayd u gargaar walaalahaga beledweyne ee ka bilaabatay degmada ceergaabo caawa lagu soo gebagabeeyo, halkana lagaga dhawaaqo natiijadii ka soo xerootay dhallinyarada la magacbaxday gurmad lacagtii ay soo ururiyeen, natiijadii gacantooda soo gaadhay inay halkan caawa kaga dhawaaqaan baynu u fadhinaa. Waxaan u kala samayn doonaa haduu ilaahay yiraahdo, shannaday ka kala yimaadeen mise qaybay ka kala yimaadeen haduu ilaahay yiraahdo, waxaan ugu horeysiinayaa goobaha waxbarashada ay ugu horeeyaan jaamacadaha iyo sekondariyada iyo kejiyadu. Lacagta goobaha waxbarashada ka soo xarootay waxa weeyaan 1,733.8. Waxaan kaloo aan ku darayaa oo aan raacinayaa ganacsatada waaweyn ee magaalada, waan u ducaynayno oo ay bixiyeen qadar dhan 3,400 lacag ah. Labadaas sekshan marka la isku daro lacagta ka soo xarootay waa 5,504.46. Waxaan ku darayaa goobaha ay ka midka yihiin masaajidada oo jimcihii hore laga kacay, iyo suuqa xaraashka ugu horeeyo oo subaxdii ugu horreysay aroortii baanu ka bilownay shaqada ee magaalada ceergaabo. Lacagta ka soo xarootay marka la isku daro labadaa goobood iyo small businesska yaryar ee magaalada ka jiraba waa 7,273.95 dollar. Totalka guud ee wadarta lacagta aan magaalada ceergaabo ka soo xaroonay ee aan u kacnay ee ahayd lacagta ee dhallinyaradu soo ururisay ay muddada 10 cishaan ay wadeen waa 22,428.41. reer ceergaabona waxaan u leenahay caawa 1,000 samaada. Waxaa laga yaabaa in su-aalo badan la isweydiinayay, marka waxa weeye dee waad aragtaan sida shaqadu u socoto. Sidoo kale lacagtan marka beledweyne gaadhana waa daawan doontaan, waa la socon doontaan. Waxaanu rajaynaynaa ilaahay idankii wax ka badanna dhallinyarada gurmad inay u istaagto qabtaan oo gobolka iyo maaragta masiibooyinka la soo gudbanaan kara iyo wax kasta oo samafal ah. Waxaa mahad gaara mudan masaajidadii sida doorkooda qaatay. Masaajidu door bay lahaayeen bulsheed oo ah caawinta bulshada, kaalintoodii way qaateen, waana ku mahadsan yihiin iyaga iyo maamulkooda waa umahadnaqaynaa. Guud ahaan annagoo aan kala guraynin reer ceerigaabo waa umahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxa ay bixiyeen ee walaalahood ay u garteen wax ka khayr badan Ilaahay ha siiyo. Qof walba baahidaa uu dee jarayay wuxuunbuu isaguna islahaa kaa daboosho oo ilaahay uula niyoonayay, ilaahay niyadiisi wanaagsaneed haw qaado. Cabdirasaaq Maxamed, Jaamac Sugulle, Saab TV, ceerigaabo. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.